وما تنتهين نور الدين وما تنتهي هذا هيريتاج وما تنتهي مرتقات إنه في ذي سي أنا سؤال شيء ذو هل سؤال وحين كود جهنتهي مدحوين قور قور أو مدحوين هي كستون سكي عن كائمت أما أن وحكرب مدحوين كأ سعيدني مدحوين سعيدني وكمر قاتي كعي إن أو مدحوين أحمد مدوبي dib loo dhigay oo la yiraahdo arinta gedo diba looga hadlaaya waxaan rabaa inaan weydiiyo horta laba madaxweyne waa naga maqan yihiin lafta gareenna waa maqan yahay waaro waqtigaas ama ninka hadda jooga midow ahaaba waa maqan yahay warka uu diiyo dacwada uu noo jeediyay madaxweyne axmed islaan masaxbay ahayd masaqalad bayd ahayd oo malay ma tiraahdeen gadaal aan ka hadalno oo hadda maslaxadda guud aan ka hadalno maslaxadda gaarka ah dib aan u dhiyonno masaxba maswaa qalad maxaa yeelay su'aashaas wax badan bay nagu soo noqnoqotay wax u marqaati kacana waa la'nahay marka axmed madoobe ma qabateen dadkii qabtay oo yiri joog arintan ka joog gadaal aan uga hadlaynaa ma run baa maswaa been masaxba maswaa waa mahadsan tahay walaashay Luul Maxamed Shuu Cismaan annaga waxay ahayd su'aashii ma dib dhigteen arrinta gedo iyo axmed maxamed islaam oo ma dib baad uga ballansanaydeen saasaan u gartay innaga heshiiskii doorashada waa dhammaynay wuxuuna u gudbay golayaasha shacab dejinta oo soo ansixiyay annagana wax qabiya ah kama aynaan tegin oo heshiis ku saabsan mana jiro shir aan dib ugu ballansanayn oo si gaara gedo u quseeyey ama saaxiibkay u quseeyey wixii ay si gooniya uga wada hadleen odayaashu oo ay si gaara isaga waraysteen waa waxay leedahay meesheeda gedana heshiiska ku qoranta oo sida doorashada lagu qabanayo iyo meelaha kale kala mid ah sida arrimo gooni looga ballamay ama arrimo gaar ah ay u jiraan aniga taa goob joogna kama ahayn ballan noo dhimanayd oo aan dib isugu imaanayna ma jirin marka taas wax nooma dhimanayn wixii soo baxay laakiin waxay noqon karaan wax ama markaasi gaar looga hadlay ama sidooduba qabyo u ahaayo meesha heshiiska quraan ma ahayn marka wixii soo baxana saasay noqon karaan waana sababta hadda aan u leenahay aan isxalino oo aan wixii soo baxay ama wixii khilaaf ah yimid ama kala duwanaanshaha jira aan hawsheeda galno marka anigu intaan goobjoog ka ahaa waa dhammaatay intaana goobjoog ka ahayn haddaan u joognaa asalaamu calaykum.